xildhibaan maxamed abiib iyo dahabshiil maxaa ka dhexeeya oo ka mida shirkadaha ugu waaweyn geeska afrika maxay isugu iman karaan ganacsiga madaxa bannaan iyo shiqsi ka mid a siyaasiyiinta somalilan laba qodob oo arrintaasi ka dambeeya ah iyo sooyaalka xildhibaan maxamed abiib ayaynu warbixinteenna kusoo koobayna doorashadii somalilan ka qabsoontay labaatan labaatan iyo koow ayuu ku soo baxay xildhibaankani waxaana laga soo doortay gobolka awdal iyadoo magacyo dhawra loogu bixiyey ololihiisii ayaa waxa uu ka mid noqday golaha wakiilada ee somalilan muster maxamed ayaa si weyn loogu bartay buuq iyo sawaxan inuu ka dhex abuuro wakhtiga ay shaqadooda gudanayaan mudanayaasha golaha uu ka tirsan yahay arrintani oo aan somalilan hore loogu arki jirin shiqsi xasaanad haystaa oo sidan oo kale u dhaqma ayaa muda yar waxa uu ku noqday maxamed abiib foolaadka foodada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan intaasi kadibna waxa uu xildhibaankani usoo gundodegay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga inuuuga faa'iidaysto xasaanadda uu wakhtigan somalilan ku leeyahay waxaana ugu dambaysay shirkadda dahabshiil guruub oo uu si gaara facebookiisa ugu bartilmaameedsaday waxaana ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn geeska afrika iyo dhulka soomaalidaa iyada oo wax badan gashatay somalilan iyo meelaha kale ee soomaalidaba haddaba maxaa ka dhaxeeya shikhsigan iyo shirkadda tan oo ay isugu iman karaan warbaahinta xugugaal oo arrintaasi dabagal ku sabaysay ayaa waxay soo ogaatay laba qodob inuu ku bartilmaameedsanaya maxamed abiib shirkadda hase yeeshee aanay shaqa ku lahayn waxaana kow ka ah guriga uu maxamed abiib magaalada hargeysa ee caasimada somalilan ka degan yahay oo mawaadil ay shirkadda u maalgelisay ayaa uu siyaasigani si kira'a ugu jiray hase yeeshee mawaadilkii guriga lahaa ayaa waxa uu go'aansaday inuu iibiyo shiksigii <shooks> okay. uu ka iibiyeyna wakhtigan xaadirka ah gurigii ayuu u baahan yahay inuu galo taasina waxay soo dadejisay xildhibaan maxamed abiib inuu gurigii iskaga baxo oo ay labadii muwaadil ee kala iibsaday wakhtigan xaadirka ah u baahan yihiin hase yeeshee xildhibaanka ayaa waxa uu ku adkaysanayaa gurigii inuu kusii jiro inta uu u dhammaanayo guri kale oo magaalada hargaysa uga socda qodobka koowaad ayaa ah kan oo aanay shirkadda dahabshiil haba yaraatee shaqa ku lahayn laba muwaadil oo uu mid yahay kii lahaa ayaana kala iibsaday guriga uu ku jiro julay labadii kun iyo labiyo labaatankii waxa uu ka qaatay gaadhi shirkadda dahabshiil xildhibaan maxamed abi hase yeeshee muddo shan bilood ah ayaa lacagtii uu bixin waayey ilaa iyo markii dambe golaha wakiiladu ay arrintaasi xalliyeen sidaila wareedyo xugugaal i u xaqiijiyeen warbaahinta xugugaal ayaa markii horena waxaa dammiin ka ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maxamed abi bingaariga la siiyo labadan qodob oo aanay shirkadda dahabshiil guruub haba yaraatee shaqa ku lahayn ayaa uu ku bartilmaameedsanayaa wakhtigan xaadirka ah xildhibaan maxamed abi iyada oo siyaasadda iyo ganacsigu ay kala fog yihiin shirkadahana aanay waxba ka dhexayn ayaa waxa ay u muuqataa xildhibaan maxamed abib wakhtigan inuu si khaldan u adeegsanayo xasaanadda